dhawaad wadka habeen maalin sida mid iyo fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sharku meel ka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa habeen jumca ay soo galayso qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog beesha caalamka oo walaac xoogan ka muujiyay muddo kororsiga uu damacsan yahay madaxweyne farmaajo isla markaasina sweden ayaa kusoo biirtay dadka kasoo horjeeda arrintaas isla markaasina cadaadis xoogan ayaa la saarayaa farmaajo iyo finland soomaaliya maadaama uu doonayo inuu waqtiga ku darsado iyadoo ay sii kordhayso walaaca laga qabo muddo kororsiga uu damacsan yahay madaxweyne farmaajo ayaa waxaa shalay walaac ka muujiyey dib u dhac ku yimaado doorashooyinka in ay ka dhalan karto amni xumo iyo dagaal sokeeye ee soomaaliya ka dhex qarxo ama dib loogu celiyo halkii ay ka timid wakiilka midowga yurub ee soomaaliya isla markaasina iminka waxaa kusoo biiray safaaradda sweden ee soomaaliya kuwaasi oo sheegay inay midowga yurub ay la qabaan arrinta ay hore u shaaciyeen waxaa sidoo kale walaacaasi mid lamid ah muujiyey safaaradda sweden ee soomaaliya ay sheegtay in ay la wadaagtay walaaca uu qabo safiirka midowga yurub ee la xiriira cawaaqib xumada ka dhalan karta dib u dhaca ku yimaada waqtiga guddiga doorashooyinka qaran uu ku hor imaan lahaa baarlamaanka federaalka soomaaliya ee ku aadanaa qabashada doorashooyinka xilligeeda ku dhacday isla markaasina 27 shalay ahayd la doonayo inay hortimaado isla markaasina dib loogu dhigay muddo bil ahay madaxweyne farmaajo ayaa qorsheynaya in uu samaysto muddo kororsi sharci darro ah iyadoo ay ka dhiman tahay muddo xileedkeedii wax ka yar 205 maalmood qorshahani muddo kororsiga ahi ayaa la rumaysan yahay in ay ka dhalan doonto qalalaaso siyaasadeed iyo mudaharaadyo rabshado wata marka lagu dhawaaqo muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne farmaajo si kastaba haahaatee xaaladda siyaasadda soomaaliya ayaanan fadhin isla markaasina cadaadis xoogan ayaa finland soomaaliya la saaraya beesha caalamka ayaa si weyn ugu soo horjeesatay halka bil ee loogu daray guddiga doorashooyinka qaran balka waran haddii madaxweyne farmaajo 2 loogu daro beesha caalamka wixii dhaqaale ahaa iyo kalsoonidii way kala laabanayaan finland soomaaliya dhinaca kale arrin naxdin ah meydadka 8 dhalinyaro ah oo lasoo dhigay degmada balcad iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya wararka ka imaanaya degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe ayaa sheegaya in deegaanka goroley oo hoosta degmadaasi maanta galabtii lasoo dhigay meydadka 8 qofood oo dhalinyaro ahi dhalinyarada oo qaarkood shaqaale ka ahaa xarun caafimaad oo ku taala deegaanka ayaa waxaa shalay afduubtay rag hubaysan iyada oo kadibna meydkoodii lasoo dhigay laamiga deegaanka isla markaasina dadka deegaanka ayd ugu naxeen dadka deegaanka ayaa sheegay in dadkaasi ay shalay wateen 5 oo wejiyada soo duubtay waxaana la rumaysan yahay in isla shalay la dilay balse meydkooda maanta lasoo dhigay ama maanta galabtii lasoo dhigay laamiga dhalinyarada meydkooda lasoo dhigay deegaanka gololey ayaa waxaa ka mid ah 2 dhalinyaro ah oo caan ka ahaa degmada balcad kuwaasi oo lagu kala magacaabi jiray cabdirasaaq cabdulaahi bulley iyo cumar xuuti filfil kuwaasi oo dhammaantood la dilay ilaa iyo hadda ma cadda sababta dhabta ah ee keentay dhacdadaasi naxdinta leh iyo weliba cidda ka dambeysay afduubka iyo dilka dhalinyaradaasi maadaama arrintani dadka aad uga fajaceen wixii faahfaahina kusoo kordha dib ayaad ka daawan doontaan calasida media isla markaasina waa dhacdo ugob ahay oo laga arkayo deegaanada ka hoostaga degmada balcad isla markaasina arrintooda aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysay ee loo dilay dhalinyaradaasi dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo jawaab degdeg ah ka bixisay xatooyadii oo ku eedeeyay sheikh shariif sheikh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya wasaaraddii oo u sheegay waxbay isdaba marisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynihii hore ee soomaaliya sheikh shariif sheikh axmed kaas oo ahaa in qalabkii caafimaadka ee loogu deeqay soomaaliya si looga hortago caabuqa 19 suuqyada dalka lagu iibanayo isla markaasina la xaraashayo wasiirku xigeenka caafimaadka soomaaliya maxamed siciid cabdulaahi oo waraysi siiyey idaacadda kulmiyay magaalada muqdisho ayaa sheegay qalabkaasi ay u isticmaaleen sidii loogu talagalay ka wasaarad ahaan isla markaasina arrinta madaxweynihii hore ee soomaaliya ay tahay mid aan sal iyo raadba lahayn sidoo kale wasiirku xigeenka ayaa sheegay in xaaladaha caafimaad ee haatan dalka ka jira aysan ahayn kuwa ku habboon in la siyaasadeeyo isla markaasina agabkii ay dowladuhu ku caawiyeen loo qaybiyey gobollada dalka dhammaan isla markaasina sidii loogu talagalay loo qaybiyey dowladda federaalka arrintaasi caabuqa 19 sharciga ugu yaala waa wax aan la siyaasadeyn oo aysan ahayn arrin la siyaasadeyn karo waana dhib adduunyada ku wada habsaday waan sii dadaalaynaa waana la tacaalaynaa qof kasta oo uu soo rito ayuu yidhi maxamed siciid oo ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi ilaa iyo hadda qalab caafimaad ee na soo gaaray waa mid aad u yar waxaana gaarsiinay ayuu yidhi gobollada meel kasta meelihii ugu darnaa arrimaha siyaasaddana siima dhex geli karo iyo waxaan la sheegayo laakiin annaga waajibkeennu waa inaan dadka wada gaarsiino adeega caafimaadka inta tabartayna ay tahay ayuu yidhi ka wasaarad ahaan weli ma aanan arkin qalab caafimaad oo lagu iibinayo suuqyada mana garan karo meel laga keenay warkaasi ayuu yidhi isla markaasina madaxweynihii hore soomaaliya ayaa ku eedeeyay wasaaradda caafimaadkii dowladda federaalka soomaaliya in qalabkii lagu iibinayo suuqyada magaalada
ugu dambeyntii wasiirku xigeenka ayaa sheegay in cudurka caabuqa 19 oo si daran ugu faafay dalka islamarkaasina ka wasaarad ahaan aysan u taaghaynin balse ay dadaalayaan islamarkaasina ummadda soomaaliyeed intay arkaan ka daaweyn doonaan dowladda federaalka soomaaliya oo xaalad dagaal gelinaysa dalka ka hor inta aanan la gaarin doorashada dalka islamarkaasina isku raaceen warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helayno saraakiisha militariga soomaaliya ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka soomaaliya ay damacsan yihiin in dalka ay geliyaan jawi dagaal ka hor doorashooyinka dalka ka dhacda islamarkaasina halkaasi marmarsiyo xooggan ay u keenaan ummadda soomaaliyeed duulaanka ka dhanka ee ururka al-shabaab ayaa la filayaa inuu ka bilowday ilaa 4 maamul goboleed oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka mid ah militariga soomaaliya gobollada la filayo in duulaankaasi ka bilowda ayaa waxaa ka mid ah shabeellada hoose galmudug shabeellada dhexe jubbada dhexe oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada galmudug hirshabeelle jubbaland iyo koonfur galbeed saraakiisha militariga ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid la doonayo in shabaab loogu xoreynayo ka hor inta aanan madaxda hadda jirta waqtiga uu ku dhammaanin hase yeeshee mucaaradka ayaa rumaysan in dano kale laga leeyahay maadaama xilli dhammaadkii dagaal xooggan ay qaadayaan maxaa 3 sano u diiday 3 sano iyo jajab inta ay fadhiyeen kursiga maxaa u diiday inay dagaal xooggan ku qaadaan ururka al-shabaab oo xamar hareeraheeda joogo xildhibaanada mucaaradka qaarkood ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in qorshahan ka dhanka ee al-shabaab uu yahay mid la doonayo in doorasho dib loogu dhigo si beesha caalamka iyo soomaalida kale loogu dhaadhiciyo in dalka ay ku furan tahay 3 arrimood oo kale ah caabuqa 19 fatahaadaha webiyada iyo jawi dagaal oo al-shabaab looga saarayo meelaha badan islamarkaasina 3daasi ay beesha caalamka hor dhigaan mar haddii beesha caalamka yidhaahdaana 3 xaalad ayaa dowladda federaalka soomaaliya ku furan markaasina doorashada dib waa u dhigi karaan dowladda federaalka soomaaliya ayaa dadaal badan ugu jirta sidii dib loogu dhigi lahaa doorashooyinka soomaaliya oo ay ka harsan tahay muddo 6 bil oo keliya lama oga sida ay ugu suurtageli doonto arrintaasi si kastaba militariga soomaaliya ayaa ku adkaysanaya in arrintan ay tahay mid amni oo aysan siyaasad ku lug lahayn islamarkaasina ay doonayaan dagaalkan inay amni ku sameeyaan maadaama gobollada qaar ay ka sifaynayaan ururka al-shabaab si kastaba ha ahaatee siyaasadda soomaaliya ayaa aad u kacsan islamarkaasina xaaladda ayaan la saadaalin karin dhinacay u dhici doonto maadaama laysku haysto doorashooyinka dhinaca kale ninkii dilay taliyihii ilaalada garoonka diyaaradaha boosaaso oo xukun dil ah lagu fuliyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka puntland ayaa xukun dil ah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada maamulkaasi oo horay u dilay taliyihii ilaalada garoonka diyaaradaha boosaaso marxuum xasan shire ammaan dilka sargaalkan oo dhacay 7 bishii diseembar ee sanadkii 2015 ayaa waxaa geystay askari lagu magacaabay axmed aadan maxamed gaale waxaana la sheegay in dilkaasi salka uu ku hayay muran 2 nin soo kala dhexgalay gaar ku yaala magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ayaa xukunka dilka ahi lagula fuliyey askariga gacan ku dhiiglaha ahaa waxaana goobjoog ka ahaa toogashada guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee puntland iyo mas-uuliyiin kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka puntland ayaa sidoo kale go'aamisay in diyo ahaan loo siiyo askariga dilka maanta lagu fuliyey 67 neef oo geel ahi oo ah dhaawacyo soo gaaray markii lasoo qabanayay islamarkaasina sidaasi ay diyo ku siinayaan reerkii askariga maanta la dilay dhinaca kale habraaca lagu dooranayo xildhibaanada dowladda federaalka soomaaliya ee kasoo jeeda somaliland ayaa lasoo saaray waxaa lasoo gudbiyey habraaca loo marayo soo xulista xubnaha 2 gole ee baarlamaanka soomaaliya kuwaas oo kasoo galaya deegaanada somaliland marka la gaaro dabayaaqada sanadkani habraaca oo weli qabyo ah lagana yaabo in wax laga bedelo ayaa waxaa soo saaray guddigii isudhaf ahay oo ka kala socda 2 gole ee baarlamaanka federaalka kuwaasi oo loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan sharciga doorashooyinka oo markii hore qeexaynin hanaanka loo marayo soo xulista xubnaha somaliland ku matalaya dowladda federaalka soomaaliya iyo qodobo kale waxaana guddigaasi hogaaminayay xildhibaan ibraahim isaaq yarow habraacan ayaa u ekii doorashada 2016 waxaana lagu sheegay in xildhibaankiiba ay soo dooranayso erge ka kooban 75 iyada oo doorashaduna ay ka dhacayso magaalada muqdisho xarunta baarlamaanka ee filla hargeysa kulanka dhacay talaadadii 26-kii bishan waxaa isugu yimid xubnaha kasoo jeeda somaliland ee ku jira 2 aqal ee baarlamaanka federaalka waxaana laga hor akhriyey habraaca cusub kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleed oo ka socda xukuumadda islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen wasiirada kale ah maareeye iyo beyle waxayna la dhacsanaayeen xubnaha ku jira xukuumadda qaabka loo soo diyaariyey habraacaas islamarkaasina aad ugu qancay
hase yeeshee waxaa habraacaan si adag ugu soo horjeestay siyaasiyiinta kale ee reer Soomaaliland waa kuwa aan ku jirin xukuumadda, si kale haddii loo dhigo waa kuwa mucaaradka ahi. Xubnaha ka hor yimid habraaca cusub waxay la hadleen warbaahinta, waxayna sheegeen in xukuumadda ay afduubanayso doorashooyinka kuraasta deegaanada doorashooyinka tahay ee gobollada waqooyi ee Soomaaliland. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee gobollada waqooyi ka soo galay baarlamaanka ayaa sheegay in xukuumaddu ay soo qortay qaabka ay u soo xulayso xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo galaya Soomaaliland, isla markaana ay u diyaarsatay dad gaar ah. Wuxuuna tilmaamay intaasi ay muujinayso in dadka gobollada waqooyi ka soo jeeda aysan u madax bannaaneen inay kuraastooda doortaan. Sidoo kale waxay beesha caalamka u direen warqad ay uga cabanayaan habraaca cusub, waxayna ku soo bandhigeen qoraalka ayay u gudbiyeen dacwadda qodobo ku yaala dastuurka oo ay sheegeen in lagu xadgudbayay, isaga oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay in uu afduubay habsami u socodka howlaha doorashada dalka, isla markaasina dacwaddaasi ay gudbiyeen.